Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Xilgaarsiinta Soomaaliya ayaa warqad u dirtay madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee xilka ka sii degaysa Linda Thomas, oo jawaab u ahayd hadal ay Maarso 31-dii ka sheegtay Golaha Ammaanka. Qoraalka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa looga hadlay arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha haysta doorashada Soomaaliya, amniga, iyo xaaladaha siyaasadeed ee xilligan ka jira dalkeena Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay ayaa u dhignaa sida tan: anagoo tix raacayna war-saxaafadeedkii ka soo baxay 31 Maaj 2021 kaa oo ka soo baxay madaxweynaha xilka ka dogeysa ee Golaha Ammaanka, Marwa Linda Thomas, dowladda Soomaaliya waxay tixgelinaysaa qadarina ay u haysaa kaalinta Golaha Ammaanka iyo taageerada waqtiga dheer ee xubnaha golaha ay la garab taagan yihiin horumarka iyo xasiloonida Soomaaliya, iyo sidoo kale xushmadda gobonimada Soomaaliya, sharafka dhuleed, midnimadeeda, iyo madaxbanaanida siyaasadeed. Taariikhda dhowaanaha Soomaaliya waxay wajahaysay xaalado adag iyo caqabado badan. Si walba ahaatana, waxaan awoodnay inaan annaga oo wada jirna qaran ahaan uga wada hadalno, waxaana dhex yaalla isu tanaasulno, lana imaano hal abuur aan ku wada xalinno. Degganaanshaha siyaasadeed waxa uu sal u yahay dhammaan dadaallada horumarineed ee aan qorsheyneyno inaan ku hirgelinno Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaan ka simannahay Golaha Ammaanka, heshiisna ku nahay danta dalka Soomaaliyeed ee ah qabashada doorasho loo dhan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu macquulsan. Sidaa darteed, waxaan jeclaan lahayn inaan hoosta ka xariiqno mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee waxyaabaha soo socda: ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, sida ummadaha kale ee madaxa bannaan u leeyihiin aayaha ka talinta qarankooda, ayay hay-adaha dalkeenna go'aan uga gaarayaan arrimaha horyaalla, sida ku cad sharciga lambar 30 ee ay meel mariyeen baarlamaanka. Sidaa darteed, waxaanu ka mahadcelinaynaa taageerada hagar la'aaneed ee UNSC ee gobonimada Soomaaliya, sharafka dhuleed, midnimada, iyo madaxbanaanida siyaasadeed ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u arkaysaa faragelin kasta oo hannaanka doorashooyinka qaranka ku sameeyaan xubnaha dibadda ah inay tahay faragelin toosa oo lagu sameeyay arrimaheena gudaha, iyo sidoo kale jebin la jebiyay shuruucda Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qaanuunka caalamiga ah. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay u aragtaa heshiiskii 17-kii Sebtembar inuu sallig u yahay geeddi-socodka doorashada, iyo sidoo kale tirooyinka ay soo jeediyeen guddiga farsamada baydhabo ee 16-ka Febraayo iyadoo aan wax shuruuda lagu xirin. Iyada oo laga jawaabayo walaacyada la xiriira amniga doorashada, waxaan halkan ku xoojinaynaa in guddiga ammaan ee doorashooyinka qaran uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha ay noqon doonaan kuwo farsamo ahaan wajaha arrimaha ammaanka ee la xiriira doorashooyinka. Dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka faa'iideysanaysa fursaddan, waxay qiraysaa doorka iyo qiimaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay siinaysaa tixgelin midda ugu sarreysa. Qoraalkan ayaa ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, waxaana ku saxeynaa wasiirka wasaaraddaasi Mudane Maxamed Cabdirasaaq Jacfar Maxamed Goobjoog. Magacayga Adnaan Leedhaada, waxaana ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, asxaabtay, iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.